wanaagsan daawad iyo kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah digniino amni oo laga soo saaray weerar Al-Shabaab ay ka geysan rabaan caasimadda iyo cabsi xoog leh oo soo wajahday dadka ka agdhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee haram cad keentay Muqdisho iyo cabsi xoog leh oo mucaaradka ay ka muujinayaan waxa loo adeegsan rabay ciidankaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo bilaabay qorshe ka dhana madaxweyne Farmaajo xilli uu xoogaysay dagaalka hoose ee ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Dani, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo bilaabay qorshe la isku keenay madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada mucaaradka ee lagu doortay deegaanadiisa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Imikiyaatana u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 10-ka bisha 4-aad sannadda 2022. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeena, haylaawnana subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheer garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee haram cad ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida aan ku helayno warar hoose oo soo baxaya, ku dhawaad 306 askari oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee haram cad ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyay inay yihiin ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee haram cad, kuwaas oo tababar ku soo qaatay waddanka Turkiga isla markaana dib loogu soo celiyay caasimadda dalka. Ciidamadan oo gaaray ilaa 306 askari ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan ciidanka sugaya ammaanka caasimadda isla markaana xilligan loo diyaarinayay ka qayb qaadashadiisa. ciidamadan ayaa markii ay ka soo degeen gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa la geeyay mid ka mid ah xerooyinka kaydka ee ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana halkaas ay ku sugayeen dareeska iyo hubkii ay ku howlgali lahaayeen ciidamadan. ciidamadan ayaa markii dowladda Soomaaliya ay keentay magaalada Muqdisho waxaa soo baxay tuhunno aad u weyn oo ay qabaan xubnaha mucaaradka, isla markaana laga qabay in magaalada Muqdisho ay ka bilowdaan weerar loo adeegsanayo ciidankan. Sidoo kale ciidamadan ayaa laga muujiyay cabsi ah inay doonayaan inay afgembi sameeyaan maadaama maalmihii ugu dambeeyay oo baraha bulshada ay qabsatay in madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu afgembiyo xilligan dalka. xubno ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac xoog leh waxay ka muujiyeen ciidamada xilligan la keenay magaalada Muqdisho, isla markaana ciidamo ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran. qaar ka mid a mucaaradka waxaa laga soo xigtay in ciidamadan ay ka yimaadeen gobollada qaar ee dalka sida gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, gobolka Galgaduud iyo gobolka Gedo oo markii hore ciidamadan la geeyey. wararkaas ayaa waxay yihiin kuwa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay gaashaanka u durureen, isla markaana ay sheegeen yihiin ciidamadan kuwa tababar soo dhamaysta oo ku maqnaa dalka Turkiga. horey mucaaradka Soomaaliya, dowladda Turkiga waxay kagala hadleen inay joojiso tababarka ay siisa ciidamada sida gaarka u tababaran ee kala ah Gorgor iyo Haram Cad, kuwaas oo lagu eedeeyay inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay Muqdisho. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa bilaabay qorshe ka dhana madaxweyne Farmaajo xilli kulamo kala duwan oo looga soo horjeeda ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. sida ay noo xaqiijinayaan ilo wareejo lagu kalsoon yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane, ayaa waxa uu bilaabay qorshe ka dhana madaxweyne Farmaajo isla markaana si gaar ugu gacan siinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Saciid Dane ayaa la sheegay tallaabadan inuu qaaday kadib markii uu arkay shirar kala duwan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho isla markaana looga soo horjeeda maamulkiisa. shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho ayuu Saciid Dane waxa uu ku eedeeyay inay gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana ciidamada ilaalinaya iyo lacagaha ku baxayaba ay bixinayso fila Soomaaliya. Saciid Cabdullaahi Dane, hogaamiyaha Puntland, ayaa ku eedeeyay shirarka ka dhacay magaalada Muqdisho inuu ka dambeeyay madaxweyne Farmaajo, isla markaana sumcad dil uu kaga dhigay Saciid Cabdullaahi Dane oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha. Saciid Cabdullaahi Dane oo indhaha ka eegaya waxa ka socda magaalada Muqdisho oo ah kulamo kala duwan oo dhaliil loogu jeedinayo isla markaana laga dalbanayo inuu iska casilo xilka ugu sarreeya deegaanada maamulka Puntland, ayaa xilligan waxa uu go'aansaday in taageero xoog badan uu siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland si dagaal aan kala go' lahayn loogu qaado madaxweyne Farmaajo. madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo waayihii ugu dambeeyay xiisad sii xoogaysanaysa ay kala dhexeysay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xilligan waxaa xaaladda ku sii adkaynaya Saciid Cabdullaahi Dane oo qaatay go'aan qaraar. hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay inuu aad ugu dadaalay in 16-ka kursi ee taala gobolka Gada gebi ahaanba laga gacan maroojiyey madaxweyne Farmaajo isla markaana loo gacan geliyey hogaamiyaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa markii horeeta ka labalabeynayay in 16-ka kursi ee taala gobolka Gada uu adeegsada awood ciidan, laakiin xilligan waxaa go'aamiyey Saciid Cabdullaahi Dane. hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay in arrintan uu kaga golleeyay sidii madaxweyne Farmaajo uga cadaadin lahaa in dadka ka soo horjeeda ee shirarka ku qabanaya Muqdisho xilligan laga hortago. siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa waayihii ugu dambeeyay waxay wadeen kulamo siyaasadeed, kuwaas oo ka dhana Saciid Cabdullaahi Dane. tan iyo markii Saciid Cabdullaahi Dane uu bannaanka soo dhigay damiciisa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne
madaxweynaha ayaa waxaa soo badatay dagaalka lagula jira siciidani. madaxweyne farmaajo ayaa xilligan waxa uu wajahayaa dagaal xoog leh oo kaga imaanaya hogaamiyaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni, kaas oo markii hore taba siyaasad ahaan si weyn u diidanaa. isbahaysiga siciid cabdulaahi deni iyo madaxweynaha jubbaland ayaa waxa uu yaa mid gebi ahaanba looga soo horjeeda madaxweyne farmaajo iyo jiritaankiisa, waxaana sanadkan ay aad ugu dadaalayaan inay kursiga gebi ahaantiiba dhaafiyaan. laba uga tallaabooyinka uu qaaday siciid cabdulaahi deni halka ay ku soo dhammaan doonaan, maadaama dagaal culus oo xilligan u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka jubbaland uu ka taagan yahay gobolka gedo. doorashada 16 kursi ee taalla gobolka gedo ayaa waxay tahay mid muran iyo jahwareer weyn gelisay doorashada dalka, isla markaana waayihii ugu dambeeda aad u sii kordhaysay. ma muuqata wax xala oo xilligan laga gaarayo doorashada 16 kursi ee taalla gobolka gedo, laakiin waxaa muuqatay in axmed madoobe uu awood ciidan kula wareegayo doorashadaas sida uu qorsheeyey. cabse amni tii ugu weyneed ayaa ka taagan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii ay soo baxeen digniino sheegaya in al-shabaab ay weerar ka geysanayaan caasimadda. waxaa aad u sii xoogaystay cabsida laga qabo in al-shabaab ay weerar ka geystaan magaalada muqdisho iyagoo beegsanaya xarumo dowladeed iyo kuwo gaar loo leeyahay oo ku yaalla caasimadda. digniino amni ayaa soo baxay kuwa oo ku wajahan in laga dheeraado meelaha qaar oo laga cabsi qabo in al-shabaab ay weerar ka geystaan, waxaana ugu horreysa xarunta madaxtooyada qaranka. digniinaha amni ee isdaba jooga isla markaana soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in al-shabaab ay doonayaan inay beegsadaan xarumo dowladeed oo ku yaalla magaalada muqdisho, waxaana loo adeegsanayaa ilaa iyo laba gaari weerarkooda. ilaha amni ayaa waxay sheegeen in labadan gaari ay yihiin laba gaari oo lagu diyaariyey gudaha magaalada muqdisho, isla markaana aysan ka imaan meel ka dheer caasimadda. sidoo kaleeta ilaha amni ayaa waxay ka digayaan inay jiraan dad isku soo xira walxaha qarxa, kuwaas oo ku jira caasimadda doonayana inay isku qarxiyaan xarumo muhiima oo ku yaalla caasimadda. digniinaha ku saabsan in shabaab qaraxyo xoog leh ay ka fulin rabaan caasimadda ayaa aad isku soo tarayay waayihii dambe, waxaana xilligan ay gaareen meeshii ugu sarraysay. dad badan ayaa xilligan cabsi xoog leh waxay ka muujinayaan digniinaha amni ee hay-adaha ammaanka ka soo baxaya, kuwaas oo ku aadan in al-shabaab ay doonayaan in qaraxyo waaweyn ay ka geystaan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka. mar walba oo ay soo baxaan digniinaha amni ayaa waxaa jira in gadaashood ay dhacaan qaraxyo, kuwaas oo waxyeelo ay ka soo gaarta dad shacaba iyo askar ka tirsan dowladda soomaaliya. ma jirto xilligan tallaabo looga hortegayo oo ay qaadayso dowladda soomaaliya qaraxyada ku jira magaalada muqdisho ee caasimadda dalka, taas oo xilligan ahmed laga dhawaajiyey. ugu dambeenna hogaamiyaha dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa bilaabay qorshe la isugu soo dhoweynaya xildhibaanada mucaaradka ee hirshabeelle ka soo baxay iyo madaxweyne farmaajo. sida aan ku helna warar hoose oo soo baxaya, madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa bilaabay qorshe xoog badan, kaas oo ah mid xilligan lagu taageeray madaxweyne farmaajo. qorshaha uu wada madaxweyne guudlaawe ayaa waxaa qayb ka ah in laisku soo dhoweeyo xildhibaanadan iyo sidoo kale madaxweyne farmaajo, iyadoo ballanqaadyo aad u waaweyn loo sameynayo xildhibaanada mucaaradka. waxaa jira xildhibaano badan oo ka soo baxay deegaanada maamulka hirshabeelle, isla markaana si weyn u diidan madaxweyne farmaajo iyo nidaamkiisa xilligan. cali cabdulaahi xuseen guudlaawe, hogaamiyaha dowlad goboleedka hirshabeelle oo ah mid ka mid a hogaamiyaasha aadka ugu dhow madaxweyne farmaajo, ayaa go'aan qaraar qaadanaya, kaas oo ah in xilligan xildhibaano badan uu ku xiro madaxweyne farmaajo. xildhibaanada qaarkood waxaa la sheegay in ballanqaadyadooda ay qayb ka tahay inay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada xukuumadda lasoo dhisi doono haddii uu soo laabto madaxweyne farmaajo. qaar kale waxaa la sheegay in ballanqaad lacageed loo sameeyey maadaama midka xilka ay ku qanci waayeen, isla markaana wax walba ay dhici karaan maadaama ballanta in laga baxo aysan ahayn wax weyn. madaxweynaha hirshabeelle waxa uu ka mid ahaa madaxdii markii horeeta aad ugu dadaalaysay in xubnaha mucaaradka wax saameyn aysan ku yeelan deegaanada maamulka hirshabeelle, laakiin xilligan mucaaradka ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay oo halkaas xildhibaano ka soo saartay. markii xildhibaano badan ay ku soo baxeen doorashooyinkii lagu qabtay magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne, kuwaas oo qaarkood ay noqdeen mucaarad, ayaa madaxweyne farmaajo uu aad kaga walwalay waxa ay sameyn doonaan. guudlaawe oo wakiil looga dhigay xildhibaanadaas, isla markaana markii horeetaba laga dalbaday in aysan soo bixin laakiin awoodi waayey in uu hakiyo, ayaa xilligan waxa uu bilaabay inuu isku keeno madaxweyne farmaajo iyo xildhibaanadaas. kulamadii ugu horreeyey waxay dhex mareen madaxweyne guudlaawe iyo xildhibaanada soo baxay, waxaana xigi doona kulanka la isugu keeni doona madaxweyne farmaajo iyo xildhibaanadaas. waxaa jira xildhibaano badan oo xilligan si weyn kaga biyadiidan qorshaha uu wada cali cabdulaahi xuseen guudlaawe hogaamiyaha hirshabeelle, laakiin waxaa jira kuwo la sheegay inay ku qanceen oo aad ugu soo dhowaanaya madaxweynaha. intaasina daawadayaal, waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. waxa aragti oo noo isaana noogu raba qaybta hoose ee komantiga.